بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري عشرة دني إنجليش أونلاين كأها جارهان قريب تاني زيرو كأهيت لوجو تلا جرى أرديدا بلوجا إن لوجو ديسو أخرسكا قريستا هذلكا لواقة هي جرامر كلوقة دا إنجليش كأه بشارة لما وحن جو بشارين إن أرديدا بلوجا إنت لوجو جد جرى بشار رمضان كأه إني هلي كران كورس فري أه oo soconaya muddo 4 bilood ah iyadoo looga dhisi doono ardaydaas bilowga ah akhriska qorista hadalka dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiliishiga ah kaliya ardayga waxa laga rabaa inuu isdiiwaan geliyo inta lagu guda jiro bisha ramadaan hadii bisha ramadaan laga baxo ma heli doono ardayga fursadan laakiin fursadan waxaynu u soo bandhigaynaa ardayda bilowga inta lagu guda jiro bisha ramadaan kaliya isu diiwaan geli ama isku diiwaan geli $15 oo muddo 4 bilood ah baro sida loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo naxwaha ama grammarka luqadda ingiliishiga ah $15 bixi muddo 4 bilood ahna baro luqadda ingiliishiga ah waa fursad ay kulliyadu bixinayso inta lagu guda jiro bisha ramadaan hadii bisha ramadaan laga baxo bisha ramadaan kadib isdiiwaan gelintu way ka duwan tahay kooraska bil walba wuxuu noqonayaa $15 bil walba waxaa laga qaadayaa $15 haddaba hadda maanta inta lagu guda jiro bisha ramadaan 4 bilood ayaan fursad ku siinaynaa kaliya inaad isku diiwaan geliso $15 haddaba ka faa'iideyso hadii aad jeceshahay inaad barato qaybaha aasaasiga ah ee luqadda ingiliishiga ah bixi $15 muddo 4 biloodana baro luqadda ingiliishiga waa inta lagu guda jiro bisha ramadaan hadii laga baxo sheekadu way isbedeli doontaa insha Allah okay aynu soconno marka functional english course كورس كان هو فانكشنال مت شقينيا فانكشنال مارك الجولي مينس ووحيابها ديلي جاء إلا استعماله أيه ندير هذا صار دونا أوكي أوكي buying shoes إن قبل يبصدو buying shoes إن قبل يبصدو lesson 37 lesson كان هو كي تدبي صدنات may I help you ما كعوين كرا قف كي تكان كجوجي أهلا بحيري may I help you ما كعوين كرا Have you got mahaysa new fashion shoes? Kaba usub oo fashion. Fashion waa maxay? Casri ah macna. Have you got mahaysa new fashion shoes? Kaba usub oo casri ah. They are over here. Halkan ayay yaalaan. They are over here. Halkan ayay yaalaan. What size? Size ke? What size? Size ke? I am size 42. I am size 42 anigu waxaan ahay size ka 24aad here is a bear halkan joog baa yaala bear waxa la dhahaa labada kabooda isla socota ama jooga here is a bear halkan joog baa yaala try it on isku day isku tijaabi try it on isku day okay wax walba oo leedahay qofka isku day ama dhar ha noqdo ama kaba ha noqdo try it on ayaa leedahay try it on isku day It is not fit for me, ima la'eka. It is not fit for me, ima la'eka. They are iyagu too tight, aad bay iyagu dhagan yihiin. They are iyagu too tight, aad bay iyagu dhagan yihiin. Let me give you, aan ku siiyo, a loose bear, joog dabacsan. Let me give you, aan ku siiyo, a loose bear, joog dabacsan, aan ku siiyo. Not too big, yaani aad u weynaanin, or too small aadna yaanay u yaraanin wajeeda halka not too big aad yaanay u weynaan or too small aadna yaanay u yaraanin okay joogu u soo qabtay marka oo uu isku tijaabiyay this can aya see you to see well si fiican ku la eg this can aya see you to see well si fiican ku la eg this see you to see well kan aya si fiican ku la eg waxaan filayaa kalmado badan in laga fahmay qofka marka uu dukaanka joogo qofka u soo gala waa inuu yiraahdaa may I help you ma ku caawin karaa may I help you qofkina muxuu yiri have you got ma haysaa new fashion shoes kaba cusub oo casri ah they are over here halkan ay yaalaan what size size kaagu waa maxay I am size 42 anigu size kaygu waa 24 here is a bear halkan joog baa yaala try it on isku day it is not fit for me ima la eka it is not fit for me ima la eka they are iyagu too tight aad bay iigu dhagan yihiin let me give you aan ku siiyo
a loose bear joog dabacsan not too big yaanay aad u weynaan or too small aadna yaanay u yaraanin way this suits you well كان اسفي عن كولاد this suits you well كان ايا سفي عن كولاد عشرهن فانكشنال انجلش كا ا زيرو كا waxay ku bari doonaan daily use ka ama casharada isticmaalka ah qofka markuu suuq tagayo marka uu dhaqtar tagayo marka uu shaqo qoranayo waxyaabaha soo dhan ayaa ardayga looga dhisaa hadaba hadii aad rabto as aska luqadda ingiriisiga ee daily use ka ah inaad barato muddo 4 bilood ah kaliya inta lagu guda jiro bisha ramadaan isku diwaan gali $15 $15 isku diwaan gali inta ramadaan lagu jiro oo muddo 4 bilood ah aynu ku barno functional english ka english iska laga isticmaalo adduunka ee daily use ka ah ee ku hareereysan nolol maalmeedkaaga $15 isku diwaan gali muddo 4 biloodana aynu ku barno qaybtaas aasaasiga annagoo kaaga dhisi doona hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo grammarka luqada ingiliiska laakiin hadii laga baxo ramadaan bishii waa $15 sidaas darteed bisha ramadaan fadligeeda ayaan waxaan ugu sameeynaa ardayda bilowga ah discount ah inay bixiyaan $15 inta lagu guda jiro bisha رمضان مدة أفر بلاد أحنا أي نبرنو لغة دا إنجليش كا ومعني سليمان حسن ديريو إذن الله كسور دواء دا كلية دا دل بروفيشنال كوليج إيا معني سليمان حسن ديريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته